dicir qabto dicir qabto waa loo baahan yahay dhaqaale dibadda looga helo wixii wax laga soo saaro haddii kale waxba yahay baynu dul fadhina maalin walbana markay waxba yahay tahay daynaynu gacanta ku qabanno innaga lafteennu waxaynu noqonaynaa un daynaynu gacanta jamhuuriyaddii ayaan daranu markay ayaan darantun laynoo dhiibo cabdiraxmaan tuur wuxuu gacanta ku hayay waxba yahay cirana inuu waxba yahay gacanta ku qabta dee anugu waxaan u arkaa arrin runtii unfortunate osaka suuqyadii waaweynaa way gubteen dhaqaalihii wuu baabay international community lacagtii way xidhatay sixir barar iyo gaata ummaddii wada haysa aafadii colaadaha weli meel walba daadsan qulowtii dadweynaha burburtay dalka aynu horta doonayno inaynu saaka gacanta ku qabanaa waa somaliland hadaa maqlaysa waana nooga iyadii muuse inay saas raaciyaan oo ilaa kabasitiga iyo xadka ay israaciyaan runtii qof og baan ahaa way israaciyaan ilaa iyo aakhira ay israaciyaan qabriga ay israaciyaan iyo markii ciidda lagu rogayay dee waa kaa cadda gudaya cirra diiday ilayan ciidda lagu rogay abar jecno waa titriska rogadii dhagaxa joojisay tiri maya marka ciidda lagu rogo dhagaxii laadu saari maayo xabaasha dusheeda la isku qabsaday xabaasha dusheeda ayaa la isku qabsaday bilihii aynu soo dhaafnay waa fahanteen marka for the safety of somaliland ayay noqotay inuu doctor cabdiraxmaan madaxweynaha soo socda uu noqdo ragga qaarkood waxay leyin koota loogu xiday looguma xirin waa qodobkii sharciga ahaa dastuuriga ahaa ee lagu ballamay laakiin dadka u codaynaya iyo inta u kala dheeraynaysa iminka daaha dabadiisa ordaysa iyo malaayiinka arjiyada kala duwan iminka dalbanaya odayga ugu mashquulka badanle iyo siyaasiga saaka somaliland ugu mashquulka badanle waa doctor cabdiraxmaan bin cabdilahi cerro ganacsatadu waa dalle tijaaratu waa dalle saamilayda siyaasaddu waa dalle dadka qandaraasyada haystaa waa dalle kuwa qandaraasyada cusub doonaya waa dalle hadaa maqlaysa foranka internal affairska ka doonaya ee iyaguna laynanka ku jira waa dalle marka kaabeynkii dallaydaa bilaabmay kii dadweynuhuna wuu bilaabmaya wixii iminka sanadkan cusub faraaliga gelaya ayaa isaguna si toosa runtii isaga bilaabmaya arrinta xeerkana dee maanta qof miir qabaa ismalihii wuxuu leeyay xeerarka la hansixin maayo waa la ansixiyey wax ka bedel badan baa lagu sameeyey meelo badan oo muran ka imanayay waa tabta ina qodaxdiin sheegayo waa kaleer wata hortii nalala fadhiyo ansixintiisa labada golana way maraysaa muusan uu saxeexay saasuu ansax ku yahay waa fahantay waa intii timbre idin sheegay isagaa dalbaday in la xukumo kalsooni bixiyey waqtigaana kalifay inaguna inaynu buur ka soo degno oo cadagudiyo cerro ay yidhaahdaan oxygen somaliland ha lagu rakibo waa kursigaa sababay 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 kursi jacaylkeenna sababay waynu doonayno waynu sugaynay la yaabna malaha haddaa maqlaysaan shalay inaynu colaad qaadannana cadaawadda sababtay halku xaal taagnaabaa sababay wixii inigu kalifay inaanan babaxo oan madrasad furo sababay sababay qofna sababta la weydiin maayay tana waa garanaysaa oo shay waaqaca oo runtii kaleera oo bointigeedu meesha taalo haddaba qaabkaynu maqaab qurux badan baynu ku qaadanaa nidaamkii doorashada waxaanana walaalayaal doorashadii iyo kambeynka ile by 9 o'clock innagaa madaxweyne wallaan idinku dhaartay 9 subaxnimo oo lagu kala baxay doorashada regardless sanduuqa la dhigay waana la dhigayaa baan idinku yiri waa fact wey anaa taa idinku dhaartay 3 waa inaan soomo oo beenaale aan noqdo haddii 13 November doorasha dalka ka dhici weydo regardless colaada ka socda regardless waa la keeno regardless commissionku cidduu yahay mid kalena waan idinku tilmaamaya by 9 o'clock doorashada waa lagu kala baxaya waa fact waqtigaa siday ma fahantay laakiin arrimaha culaf weyn meeday dowladda sheegaysaan halkay taallaa ciidanka idiin soo dirtay waayo dowladda la dhaliilaya doonaysaa manuux taani baan idinku yeeraa bullet proof ku jiray inaka ahayn yaan idinku yeeraa oon caawa idhaahda culaf weyn iyo calisaahida kala qabto miyaydaan ogeyn inaanay somaliland cid dirsan oo ina guuleed diray odayaal habar jeclaa oo inanka yaraa bada saabka ahaa ee sanaag fadhiya habar jeclo ah habar jeclala hadashay tiri kaalay dhowr ciidan hakee miyaydaan la soconin in caaqiladii iyo guddidii garxajis laba loo kala qaybiyo qaarna buurta gacalibaax la saaray qaarna cerof weyn ay hurdaan ma la idiin sheegay ma la idiin sheegay in guddidii garxajis ay qayb ka mid ana calisaahid la leeyahy u yaaca
dalka in garxajis baa maamulo wixii soo raacaana waa booliiskuna waa habar jeclo militarigana garxajis buu noqdo wax kala qabanaya ma fahantay waxay islaynayaana waa gaas dhagood colaadaha saa ka socdaa waa reer miyigii ma fahantay ama habar jeclo ha noqdaan ama beelweynteenna ha noqdaan waa reer miyigii oo colaadihii iska socday ee soo jireenka ahaa gaas dhagoolkii deegaankii iyo ceelka ku socday marka dalkan aad sheegaysaan isla iyagii baa matalayo ka odhanay waxbaa aan dhaliilayna qof aan warbahaynin baa mikrofoon soo fadhiisanaya xukuumaddu waa inay wax ka qabato waa inay ka hadasho xukuumaddeedii dowladeedii dalkeedii ciidankeedii meer rasmida loo dira wejiga saaxiibka tan axmed tiir baa loo dira maafarta inaanay cawlaan ee dagaalkii dhulbahanta ka soo haray baa loo diraya mise labada malkulmoodka guriga muuse kaga ilaaliya duub casta la yidhaa ayaan leeda ii soo dira rooda iyo muuse ilaaliya ee celif in la geeya hadaa aqraysaa calaadani markaa waxay u taallaa midana subeera weli iyo garxajis bay u taallaa waa tacalisaahid sidii xal loogu heli lahaa midana habar jeclo iyo belweynta garxajis bay u taallaa sidii aynu xal ugu heli lahay ee u dhammaan lahayd ee haddii kuwa iyagu gardarayiinna aanu qaban lahayn haddii kuwa habar jeclo ay gardaran yihiinna guddida belweynta habar jeclo salaadiinteeda iyo madax dhaqameedkeeda iyo salaadiinteedu ay waajib ku tahay inay qabsan lahaayeen oonay colaadi xalahay tacali saahidna kadalik in maxamed ciise subeer awal oo dhammaystirani ay waxa weeye qabtaan haddii ay gardaran yihiin haddaanu gardaranayna dee annaga ay qasab nagu tahay iyo waajib inaanu isqabanno oo kayaga waashaa inaanu geed ku xidhno waajib bay nagu tahay laakiin inaad mikrofoon soo fadhiisatay oo ayadaan noqonin waaqicistayaal dad waalwaalan baa tiidi ma damqayso haddu afarta madaxtooyada idiin keeni laha damqi mayso habar jecladii uga baxday say sacabka laascaanood ugu tumaysay muuse iminka ilaahay u caabuurta habar jecli ugu nacibi wuxuu yidhi siday sacabkay ugu tumaysun bay anagii qodobay dul keenano nin faashila iga dhigeen haddaa maqlaysaa waayahay igu kalifay inaan aqbalo laakiin muuse habar jeclo u cadhaysay weliba specially guddidooda aad buu uga cadhaysay haddaydaan idinku taawayn caawa ogaada ofaante garaxajina dee waabays haysteen oo kursigay isku haysteen dhulbahantana dee dagaal baaba ka dhexeeyey isaga ay laamiyey kaana waa lagu kala baxay waa lagu kala tegay waxaa filaya markaa waaqaca dalku ku jiro inaad si kaleera u fahamsantihidiin oo aa step by step ula socotaa wixiise ka soo baxa ayaynu ku tusaale qaadanaynaa laakiin halkay wax marayaan waa halkaa 15-kii July markaan ambabaxayay dalku sidan ma ahayne waaqac ka duwan baan ku duulahay caawana waaqaca aan ogahay ee realityga factiga ah ee gudaha dalka ay waa kan hadaa maqlaysaa berrina sidii ilaahay ka dhigo unbay noqonaysaa innagu faaliye ma nihina falanqeeyeenna waayahaynu falanqaynaa aynu ku tala iyo tusaale qaadanaa kolba jahada aynu qabanay dalka waxa yeelaana kaa weyi hadaa maqlaysaa somalilan siday usii jirtana ma qaadi karta xajmiga in garxajis maanta lagu hor istaago dal burburay hadaa maqlaysaan awood lagaga hor istaagaana aanay jirin marka waa nin iskaba raacinaya ninka yidhaa in ciraan isbaara u dhiganaya mana jirto ninkaasi oo saaka dalka kuma noolaa hadaa maqlaysaa ma cabdilaahi darawal oo nusbalood uu ka yibiyey masalaha u aashay mooyaane iyo ninka isaguna outer state hoosta kala xidhiirsan ee shalayna xamar iska sharaxay ee wax soo waayey shalayna muusena fiu geysay inteeree lacaga qaatay ee la yidhahayna samatar ma ninkaa mooyaane hadaa maqlaysaa ninkaasina waaba soomaali weyn ina samatar waa soomaali weyn markay somalilan inay dunto ayuu isagu deydeeyahay marka isagana waxaan leehay haddaad walaalo somalilan doonayso inaad dumiso ina samatar wax xaqiiq ah isku qarin sida garaad jaamac ciidan soo kaxayso boore macalinka udal state ka taag xaq baad u leedahay haddii kalena dastuurku sidu haa waad garanaysahay 6 bilood hortid baa la diiwaan gelinayay jar isku xoornimada iyo b b c da beenteed habeen baa cadifad meel ka tumanayso eed shalayna lahayd muuse waa haliyey ee aad buugga beenta dadweynaha ugu qortay annaga waxba ha noogu qorin haddaad doonayso dalkani inuu dumana sugintaanu kursiga waa in annagaa kula dumin oo kaa qaslin doonne waxba durbaan been aha qaraacanin oo ha fadhiin cabdilaahi darawalna wuxuu blog buu iibiyo blogii baa uu ka dhiga blogu berigii daahir riyaale ka sameeyey ayuu iibiyey dama maqlaysaa isaguna islaam baa beri misir
iyo saliid qaxoontii laga siiyay ba kalmay ilaa isba waa og yahay in aan urur ku yaala halku yaala urrado ayay in career ku yugu jirtay markii kaarkii la diwaan gariyay ee rafaad ka soo martay iyada iyo laba caruur oo dhashay la diwaan gariyay ayaa lagu soo siiyay yaro misri iyo saliid yar iyo malaha qabantii yar quxuntii kaarkii maalintii horeysay deetana waxa gaar ximaar saaro halkan dhigo inta ay gaar ximaarka u yeeraysay ka dib carareysay malaha mid tuugi ka tabaqaato salaantii dib bay soo eegtay way jaleecdo deetana markay aragtay meeshii uu maran oo alaabtii laga qaatay ayay tiri almisru walqamandiyu والسليدو هذا ما غلايسا لا انا بالباك سوريكتو لو بلود باك سوريكتو صدح بلود باك سوريكتو هي هبل هي اسكورهم السليدو المسرو القمنديو بركايم عبد الله هيدر ولو خيد لي البلوغو الاي بي يو دولتي ده ريال انا خيلي قدام بيسيو بلوغي مسلاك يلا شيخ درك واقي يلا يبيو اي بي يو علي بركا حتى سو بلوغ قاعد يدي بيقو عليه هذاك يا فتك البلوغو المسرو هذا ما غلايتها تدك عدك كوا وين ما حنا صرا دا غلايتها انا حاشي هبرت على كذا شي ما مريا مو دغنين وانا قبلت بيجي دا ما غلايتها اسا دا حنت قنت هرب عدين لي دبتي هل مسرو هل سليدو هل غمنديو هربت كي بلو غلي بي بو كلا دلك كجرا ما جرتو بو لكن ابتي كاينا المسرو القمنديو والسليدو dala daro blog gal libiya dawladdi taa riyali ciyaal baa ugu dambeeyay walaal xilo blog kaas aad dun baa ugu dambeeyay ya faqira arubtu inta total ku yeelna taa khalaysa kana reer ka bakira u cunaa marka blog raayay reserve ka aha hayu musa ka waa marka hadii blog gal la helo abdullahi daro walaal iska fadhiisanay en adiyad baan di salaam iyo meel kasto dalka iyo dibadda bay ga dhageysanaysan garacaysna mid baan dalay maanta maalinaynu ka wanaagsanahay ma jirto doma qalaysan jabadi ilaahay way nagu astray qofina ga dhintay ma jirto doma qalaysan hal nin bay naga dhaawacan ninkana wuxuu yaalaa isbitaal magaalada adis ababa la jaara xalay u dambaysan wada hadlaynay waqfka ugu cusub ugu dhaawaca culus leh ayuha xaaladiisu alxamdulillaah bay ahayd qosol baa ka dhacay doma qalaysan wixii aynu madrasada u furnayna waxa ay hadinaynu urur diidanahay minnimada bilweynta garxatis waa muqaddas ma maqlaysan والشيء مقدس الله ما تابتانا هذا ما غلايسا درجه دي حراره تاع كلا فديدان قول سي دونيسين لا سي دغالمو دغالكو وا ديدينيمو وا فوضى وا والي وا مصيبه الى هي ما جعل رسول و خو دعيست اللهم امن والايمان لكن وين يكلفته او انا حل نقن او حل نقته على طوان جعل هي وحسان قبا وا غورما و غورت دينته فصحبي إلهي فصحي ضميرك فصحي عقلك فصحي يا أري حل أهين عن إسكحشو يا أيتي حل نبطنا واقالي رسول كيما خير خلق الله النبي الله محمد بين قلت دار ميو نبط واقالي الأمن والإيمان بغيري إيمانك يا نبطنا وانت شعرها وأدبا نحيزي دوم أغلى يسار وامرك رغ نبد دون يا الله نوشه وامرك رغا يا ددك اد وخل لهده نبد ديار يحي ايي معانتي او ددن لهده نبد ددن ملها ملك ابلهاغا لو جوجسنيا لو ورنيو نبد هن حتى الله نبد ددن ملها مركا عرورته انت لغا لايا لو ورن كرو ما حد سمينيسن سيدي نيبه بور فوريسان نبد ددن ملها اما لندن دغنادو اما هرغيس دغنو اما تيجار نقو اما بلا اول نقو oo fulay noqo ama bilaaxinay noqo ama wadnu waa ku kashkash leeyo laakiin nabad dadan ma laha marka xaq dastuuriyo leedahay laga xayoobinayo era koodan iyo maxaad ahayd waa marka aanay nabad qiimo ku fadhiyo waa shay fundamental principle shay gaddardaran kan beesha uga tagayaan weeyaan rag marku ku yiraahdo war maxaad ahayd nabad qiimo ku fadhiyo laakiin marku ku dhawar buuxa waxba taayaan iswaraysan oo qiraal ku qiro nabad waqaan qofka koobada istaaga noqo nin marku dib joogsado ku yiraahdo war waxan sheegayay waa been war weyn iska ciyaaray
وروانكو قرية ورقضب كاديق عليه نبض واق عليه كبت بدين تو الدقنين كرسي بين الدوري إنه ما لين تينو علاد أباهن هين وقصب لما تابتانا مركا أي نبض قيمة لا ضحينا وين أي نقيمة هذا النبض وقف الدنيا يجا كنول إنجا كنول يجا كنا قما إنجا كنا قنا لكن نبض ما تالو مال رجس جيرا يو نبض ما تال مال إسلية هلا اسمه شو جيان ويه نبض ما تالو المسلمون على شروطهم عاو حد قضب بضع قضب كم دي أو شباب ما بتشبه يوينو بهي حد قضب كم دي شباب ولا إن أنا نبض يولي نينك كشيء كي أنا ألا إن النعلة اللي على الكاذبين وبين على إلهي كقول كفري بين علمي بين نبض كشيء كي ما يو وبين شيء سكاس هذا ما غلط صح مرخ بحش قرطة قيمة لا ده هنا قرطة على قرطة قيمة لا ده هنا قرطة إيه لا يرتي سنة أقبلت واي تاي ومده هرتي ده أقبلت واي تاي شرع بهرتي ده أقبلت واي تاي وين إنه قرن إنه واحد يدور إنه يوحي نتيجة إنه وحن مرخ هذه كلها دار ما يحوج أنت من نمدة بالوين تقرأ حديث معها إيادو كرسي معها إيادو دنجارة وين اللين هاي وحوي السياسة دينا دقن دقالة وديجان كنا وهرمر كنا ونلش كنا وعرهد بديد وعرهرتي لبعض أبو ودلي يوم بطول علينا النقطان والشيء فند من تلا مال إيدي كقرن دقن كويس كقيليو نعس كويس كقيليو تد كواين تلسا إن لا تلي ينجلد وحرام روح الجيدا نسك كحرين نوهل كيدا أنت تلنا يسلا تلدي نودينينا لكن لما تعب تام ومقدس وجرحت سنما دوي واتقراتي اين قولكو قارينو واتكرسوني دا عنيق إسيسا شخصيا ايان سمي سنة ايين دي سنة ايين انا موسى بيحي وهن شبو او انا موسى ساك هل كافر ديو قرحة سنما دا دالي ساي ما يدالين عيدا بور فديا هتو مغلي سا هل شاي ان دقنكو اوغين بان شيغي عيدا بور فولاي iya madrasad yar oo liiban soo furayo 15kii July isla 18kii cantaladna la qabtay cantaladna la soo daayay hamoodina in qul lagu helay maxay qul lagu helay qayb bay ka tahay hadaa ma qalaysa guusha la helayna qof baa daqoran ka oranayo guusha la helay tan baa kuuma haad samayn karta saaka in la mid lagu joogsanayo miyey jirtaa arru laayna miyey jirtaa ور الله يسكو قصب يا مية شرتها يا قايلو دستوري سيدو دي بي بورتا فوري مية شرتها محاي سمان كرتا قرن كولا بي سدو انشر سدو مية شرتها ارر يودا يدن قابل مية شرتها ميوي وقول كوم يتمان كي اغس لابكن لبي اللاباتن وحيد عي قول در يعني. لابكن ستحي يلاباتن كوم يتمان كي دهر نمو اغس وحيد عينا قول بي هيد محاو احتريها الدبا واحترايا شيء كان كشقيه ما يدين شيء قا معها بورتا قيمة يقوم فردهم شيء وحي هيد بقولك بالسجال يا سجالش نقول شيء بيرتني جهدي وين برسنت بيك أحد هناك عيدا كرا أو كتش وهذا ما حيصير بين كرا قول شيء عيدا كم يدين شيء قا تدت كبدن كودو أنا أوجين بالوين تجر حتشيس أنا أوجين الدولة وقتها ما يدين شيء وأجرحت السينما ده، وأتيق عليه جيوا هيد، بورت وحيقوق قاعدة تي صدق عيش الجدهود، إن عن درشان يلا تكي وري، شن يلا تنكلا إن عن كده بدر عنا وحيقوق قاعدة تي سديت ساعات، لقاله هيدا، يام ببيح هيدا، هذا مغلس، طبعا ميرا إن عن كده بدره، وإن كده ككسي هذه لحدا النقطان، وحيقوق قاعدة تي صدق دقيقة. انت ساد العقد هو ده مببحة كقاعدنيين قد تلفونك لكن محاطة تبصى ما يبقى عطي من نمدى بالوين تكر حجيس ان المحا تيك توقف فرديا وشي تيب سيبس الى هذا انا ايضا عيدا قلق يهبر يونس يس حاق هاي انا ايضا شوفا شوفوين اسماعيل قل حجيس عيدا انا هاي او اسكو ايريين يحلير يحولير إنا إذا طبعا أردايو داود قرحة جيسة أو ترتمية أي دانا هاي إنا إذا نقول عدو البيس قرر عباه دان عيون هبيك شايق إيغو قيمها بضلن إيان قرانا إيي إن تعب كبدن قليي إن رقو قوهن شبا وشي تيري سيكس
وامنمده بلو انت كر حجس وين 20 دقيقه لخده قبل باي غبتان اما نبط قاطه انا معلات قاطه وين هو يد الله مد برعه وصبحته وي تعري قابه وصبحته وي تهرجيسه وصبحته وين حبل الله متابتان اهليه سبايده كدبي كران ساعد غدهود عير قابه هرجيسه بربره يا مقالده هرجيسه يا بورتك على الباه إن سنارك إسقب سنكر ساعد قدهيد دل سومالي لان لي دل ديديه قضب كي وقوة إناي كهد لأي مسارد دا مراه قدها إيا ومحوها إيا جنرال كعيدن كبوليس كدبا قلي إيا يصو فريستين هبين كي ما يحين لبي يطمان كي نين إردن طي إيا رر يودي مرات إيا بورتك على الباه إلا إيا حد دا مغالي دا قبين إيسا عن جلد دي بودي ليست هبين كان موسكا عد كادي وا هبين كي المهر رشي لو بحيي كر حجيس habeen kan somaliland iyo ninkii tashanayay iyo kii jeegan sameystay iyo kii bahay door sameystay iyo kii yiri garxajis muxuu sameyn karaa aynu baabiinay wa habeenkii midnimada la helay wa habeenka ceelka hargeysa iyo ceer gaaba colaadu is qabsanayso aan u baahnay in odayaal iyo caaqiloo diro dad soo ururinaya ee u baahan soo baxjiitay isigiso waa hal reer حاجي صالح بقى لقى صوب حيا أود وينا لقى صوب حيا سلح لي بقى لقى صوب حيا هرجيس لقى صوب حيا بربرة لقى صوب حيا يفلا لقى صوب حيا برع لقى صوب حيا إلا أود وينا إلا ربوت كدشي سال لقى صوب حيا قعدة لقى صوب حيا قعدة يربى لقى صوب حيا قري سما لقى صوب حيا برع لقى صوب حيا قاشم بقى لقى صوب دريري يا جرهر بقى لقى صوب دريري يا جرجر بقى لقى يمنا يا مير بقى لقى يمنا يا بورت شمح شمح ayaa laga soo dareerayaa ceelkii ciirigaabo iyo maakhiriyiin sabaayad iyo ciir isku soo cuntay oo isha gacanta isku haysaay maraysa gadweyn baan u yeerayaa oo gumbuur baan u yeerayaa oo gabdoon baan u yeerayaa intaas soo baxaysa caraysan intaas xanaaqsan baa soo baxaysa wixii dhibeeba ku siiya habeen la isqaban qaado ورعاو هطي طيدي نقطة وحنا دي كلها دردار مياينا تايحي جيستان كان بين سياساتيات هدا مستقبل كدوني سانين عدرة جان نقطة وحق نقطة تان تواقبة تانا جي تي دي سيكس كو ترتما ور هدا علاد قري سانا جي تي دي سيكس كو قلا ور هدا رقلا كفتما يسانا جي تي دي سيكس كو كفتما ور هدا مقع عاشق يسانا إلى عشان يسانا جي تي دي سيكس عاشقا غير كين ميد هدان هبر ولا ميد هدان هبر تشعلو والبهي دور بيد هدان umar yaalol bay dhahdaan oo jeegan bay dhahdaan inta awood baa la deydeeyay midaysan oo meel ka wada kacdaan jeegani maxay ahayd calaada city balaasiya hotel mansoor waa inay marka wada istaaranto waa tuu ciqaal dalbaday afar iyo sagaashkii tani diin dalbaayay waa tuu hargeysa iyo burca iyo berbera iyo gaashaanka iyo ciirgaaba marka wada istaaranta haddii nabad la qaadanayna marka wada istaaranta shalay buurta marbayni ka weeda digno calaadi weyn joojin nabadan amar bayna wada qaadanayna hibeeba ku siiya habeen la iskama qaado laba gacmoodna waa gacantii sareysaan dalka shan gobol baynu degnaa waayahay waqtigay na siiyey iyo dadaalkii iyo sabarkii dheeraa inaynu halkan la marno cid ina hor istaagi kartaana ma jirto bentu hal shay baa say inaga ina hor taala warba waxaynu noqonaa labi saddan sanno nimay wax sugayay oo maalinta gacanta ku qabteen durduriyay sida dawlad calan leh ayaynu noqonaynaa oo naftoodana anfaca oo madda kalena anfaca dalka iyo dadkana nolol ka duwan tusi karaan noloshii aynu ku cabanaynay innaga iyaguna ay u arkayeen inay nolol wanaagsan ahayd tay ku dhex jireen warma siyaasadda xinka iyo xasidka ku dhisalaysan ayaynu wadnaa mise siyaasad ku salaysan nolo wa nolaade siyaasadda calaada xisaab laanta doqonimada madfaca kaaraha fajida iyo qaxoolajiga ku salaysan ayaynu kaga dayanaa mise waxbaynu ikhtiraacnaa waxaynu noqonaa dad wax ikhtiraacaya oo fiishan iyo aragti wax ku hoggaaminaya iyaga u madax bannaan oo ka duwan ku dayashada dalka ka socota warma siyaasaddii hore ee jarisku xoorka ahayd ayaynu tugar xajisa oo jarisku xoora ku hoggaaminaa nise to aynu leenahay oo leynimahagay waxbaynu hagnaayey hoggaan baynu noqonaa
تاتشو اسكاي نغا اسكاني هذا ما غلطه لكن تشويسكا انغا عليه وعدي ان لا ما لها ثاني انغا دورنا ارنت كلي على عدا وحنو باقيا لبدا بيلود يا لبدا غدي ان اي انرجي دايره على سارا وقت دايره على الجليان قاس لقولك عده تشبينيسا على عيرف وي ان لا قد بايو ودياش اسك دخ فدي عيرف وي غدهيد ادلويد كودن الله اسكو لينيو الا افر غاره حاجيه دو عير غابي ايريا دا لغا كيناي با فديا وا بين وتادي مشد صوتي على صوتها وتاميل ول بلغا هورينايو اده دبديسا لا اسكو ودا هورينايو كدايانو لينايو على دا ان غولد وحان هي سلطان غود بلوي انت عبرت على واجب مسؤوليه ديرادا كاسارن gudida habar jiclana waxa la leeyahay mas'uuliyad dheeraad ah in ka saaran idin kara intaas ayaan idin kula dardaarmaya qolada dulbahantana waxa la leeyahay dahay laabinay idin ku khaatimaatin anaguna Soomaaliland baanu inta rabteen intaas ayay anaguna kursiga Soomaaliland baanu rinnay haddana soo weyno sidii baanu walaanayna intii idin ka dhayn ka badan miyeyna gaaray samay weeyey haddana helana intaan doonaynay baanu helna idin kala cadaalad darra idin ku dhacday ساكن الدولة بدح بنانو خاتم الله إذا بعدي حقلوا مشي يا الأول على الميت جرا ميمي شال قرتر ويدين قاديني الله يدك قرترنا تاسونا إلى هيدن كله لي هدا قرتر أنتي والله إلى هيدين هلي رجو كبر كوالو جو كفاية كالو بعد أيام رجل هاي وحقو جو ليس تين وحقا ديجان كيدن كلاها دولة بلدنا يلا واي يدين كل علم مهيو تدبس إنه qaarnu ulbaantay imka saaxibka qaraacayaan uga tacabadna inaan la saanood dibaatooyinka ka jira dhaliilaha ka jira aan tilmaamo in dagaalka 7 bilood uu xaaraan yahay inaan tilmaamo dawlad qaleysan cadaaladeedu ku wada socday dawlad khaatumi kuma inaan wada socday dawlad khaatumi rabitaanka inay ahayd inaan gurigi morgan xukunaana rabitaanka iyaga ahayd marka nagala shaqeeyay ka ayaga haddana nagala shaqayn kari weydaan intii ka lahayd gaari noo soo saara mid ka lana deenaga si jeesta markaan walaalay codna siiya leenahay ha odanina war maxaad weydiisanaysaa wal weydiisanayna dalkana waa xukumeyna inta saaxba idu kulayna nala jiclaydeen kursi waan ognahay toma laysa ina nasiin lahaydeen codna waan ognahay saaka sidii dawlad khaatuma la yiraahdo tiino kala dawlad baabayno kala maamul baabayno chaalaya mudariyal yimid waan idin jecelahay dadna sabatiin dad wanaagsan baatiin تتشرف له الكرماتين لمن على ضيق النباتين نبضنا وحقيق النباتين ولا يدين كلفه وانا تقتين تقتين كل اول هبيتان كينا تشد اللي بحانتا عالا كان كنت تاقتين لا يدا خاتمو ميارو قايدين كل الصعونا ديم سعود يا سعود لان بوي ديقان كينا وانا سياسة دين تاني قحبنا اللي قوي دين ما يحنا قوران ما يحنا لكن بلا يدين كاكرتنا الهي باقرانا يوابا كبو ليستي طبق ليسا كرحت اسم خاتم عمايا Soomaali weyn ba maya gaxdii Soomaaliland kursi gudayday iyo xukumaayo oo ku qasbay in Soomaaliland noqdo waayo kursiga gudoomiye xidid qameed kana ku qayb galay miyuu siyaahan yahay Soomaaliland idinka ahaan la laysu ma joojiyaan idinka ku noqon la xad Ingiriis ah ku qasbanaan la Soomaaliland ah ku qasbanaan la gaxdii ma siyaahan yahay Soomaaliland iyo Soomaali toona hata haddu xaqiisa ka dhaxwaayo meel qodobkaasina waa kaleero imi kaano dileeno barraan u dileen أحد القميد بالإسبين يو بالإسيه أما تعرض النقدان أما كده بورسيان النقدان أما حبرها النقدان أهان ما إن السمال اللان هدي السمال اللان وحي لقب الله ما يأي كبحضو بيلا هدي قلنا يأي كبحان عدة باور خمركا هايسانا يأي كبحضو لكن وان الله أنت الفادر نوتس لا واحد طبي اسك بدلية إن شاء الله إن الصومال يارو هين سديتن كي هيا دانا واتيك عانك الله اسكو أفنا في لقوك لتدي تنوى لقوك لتدي كرا سدادو البهم تبس لكن ما حارو كنا يسمى لله دا ما عيرها بالتانك إياه إنانو هشيس كان قيب كاني إياه إنانو دامها برعو شان كيلومتر سيجران كوهر قيسانا شان كيلومتر وإنا إلا بدا دامو الدولة دسكون نقدانا يكاقي ما بدانتاي
inaan daan ka mid ah burco qaadanno oo gaalka caya ku tilmaanno, inaanu daan ka mid ah hargeysa qaadanno oo gaalka caya ku tilmaanno, waxay ka qiimo badan tahay in labada daamood isku dowlad yihiin, isku maamul yihiin, isku wuxuud wada socdaan, wada noolaadaan. Haddaba maqlaysaa in dhulbahanta nala fadhiya waxaanu ka jeclayn ma jiro, idinkana waqtiga idin fadhiisin waayey, waaqaca idin fadhiisin waayey, dulmigii laydinka galaa idin fadhiisin waayey. Intaa fadhideenna dee waa warkaysan inaan faa'iida ba idinku jirin oo 15 sanayaad taana dhulbahantaan lahay. Marka walaalayaal, kursiga iyaga waxaa ku tari kartaan mooyaane, wax dhibaataha u geysanina, idinku naga maydaan hortoogin, iminkana nagama hor joogtaa, laakiin kursi doon baan wadan kastu kursigaasi noo gelayo waa u gelay. Dariiq kasta oo kursigaasi u galaya Daarood Ismaaciil waa u galay. Daarood Ismaaciil dunida ugu kursi jecel lagu fasiri maayo, garaxdiis kursi baa hormaray. Daa maqlaysaa waryaadahan Daarood Ismaaciil dowladdiisiyaad bari waxay ku duntay kursi jacayl. Cabdillaahi Yuusuf Cilla Sacaanood ku bixiyay kursi jacayl weeye. Dhulbahanta wuxuu deydayaa waa dowlad gaara iyo madaxweyne meel uu ka noqdo iyo kursi u khaasa. Maxamuud Saleeban waxay isku sii afkaran weyday waa kursi jacayl. Ma inagii bay sulanimi xataa ayaa Daarood Ismaaciil xataa hana abuu yaa Daarood Jabiirul Jabarti kursi jacaylna waatay Soomaali oo maamul goboleed u kala samaysatay. Marka annaga ilaa saarkaasi naga soo dogo sidaan u eegimayno kursigaas hal u socodnaa. Kuwa liibaan iyo Daarood soo kale dhex galayana aniga reerkan waa reerayayahay. Afxumaa odhan maayo, Musebiixi mayhi, dadka afka xunle mayhi, Soomaali cid ay ceebi iga gaadhaysa hawiye Daarood digir iyo milif leh baha iyo door qof ay ceeb iyo aflagaadi iga gaadhaysa ma jirto. Qof walba ixtiraam baa lahaya. Waxaan falanqeeyaa waa siyaasadaha, waxaan ka duulaa waa basic principle-ka, waa waxaan la wada lahayn, looma dhamma qodobadan ka duulaa taawiye cay layguma oga, aflagaada layguma oga, xumaan layguma oga. Xaqa iyo cadaaladdana idaacaddan waxaa la yidhahdaa al cadaala. Dadkana runtoon ku wada noolaana oo aan u sheegaan u tilmaama xataa beeshayada Allah ka yeele. Aad iyo aad barat islaamiya qodobadaasi waa kuwan doonaya caawa inaan runtii tahdiin yara kala yargareeyo oo aan idiin dul istaago. Qadka telefoonku waa idiin furaye feel free. Garxasna su-aashaan weydiiya xaweeyaan war wax yaraa ma dhisnaa udib ma u habaynaa. Waan idiin furayaa soo dhawaada. qofkii jecel markaa inuu qadka telefoonka soo galo waan ku furayaa feel free. 1 6 1 to join us. Hello, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaad shar marke aad iyo aad baan ku salaamayaa sanu liban al adala aad iyo aad baan ku salaamayaa adiga iyo aad iyo aad baan kaga qaadaa inta ida bahda ida cadda sanadaha badan halkan ku ahaa walaalaha ee ku taxnaa dhamaantood waa salaamayaa aad iyo aad baan kaga qaadaa garan shar marke xayaa kala iyo abniga iyo wanaagga jecelna waa salaamayaa. Libano dhulbahanta waa og yahay arrinta iyada ah meesha aad ka taagnayd adiyo turkaaba wax ka khaldamaya ama maalin mugdi ka gelayana maaha. Sideedabanana dadka waa laga helaa dee shakhsiyaad maskaxdoodu ay nooc kale u shaqayso oo reer hebel uun iskaga dhadhabaya dhulbahantana isaaq lama dagaalamaynin. 10 jeer halka waa ka sheegaye rajiim dulmilow ama dhulbahanta la dagaalamaya oo dulmi ku haya dadkiisa, laakiin beesha isaaq nooca reeray tahay toonaba dhulbahanta cadaawadooba hayn lamana dagaalamaynin, laakiin rajiimka itaa kuwa dhulbahanta ay ka mid yihiin ilaa ina koore iyo kuwa xabada ridayaaba waa ka mid iyo faratom iyo kuwa lamid iyo ina cambaashaaorta waxaan la dagaalamaynaa anagu waa rajiimka ilaa iyo hadda qaybo annagaabaa ku jira, qaybo beelaha Soomaaliyeed oo kalea ku jira, laakiin shacbiyadda beelaha isaaq dee wax annaga xumaataa oo beelahaan looga dhexeeya horta ma jiraan. Haddii xitaa taa la sii kala qaadana beesha garxadiis la yidhaahdo asa beelahaan meel kaleer ah inta kale yaanayba hadline, iyagu inta ay shir galeen waxgaradkoodii listaboodkoodii guddiyadoodii bay hadal ka leer ah ka soo saareen Soomaali oo dhanna u jegan iyo caalamka. Dhulbahantana taasi mid ka gadban ma aha. Tan kale qofka dhulbahanta ee siyaasiyan ay ka khaldan tahay
garhajisin ay Soomaaliland yihiin wax ka sameysteen wax ka dhisteen waxay raadinayaan ay waxay xaq u leeyihiin de qofka ay taas ka qaldantay baataayna waa qaldan yahay ee awl moodayay in aynu sideenno kale dhul ay goostaan ay raadinayaan waa hadii ay cadaaladda waayaan taas waa hadii kalifto waa qasabta laakiin pointigu wuxuu ahaa war waxaanu xaq u leenahay reer Jeesaar dhexdooda aan ka helno absolutely 100% baan ogaa 100% baan ku taageeraynaa 100% baan ku garab taagannahay waadna ku mahadsan tihiin gefna guma aha dulmina guma aha wax dhibaalana guma aha markii arrintu ay taagnay haddiiba beelahay saqan ka soo qaadana beesha keliya ee meel cad dagaalka dulmiga iska taagta baad ahaydeen maanta inaad kursigiisa raadsan annaga nama dhibayo qolada kursiga qabata waqtigii a ilaahay ku guuleeyo rajiimka ah ilaa waa xukun xitaa shacab maaha baalintaase oo ma aha garxajise waa madaxweyne iyo maamul uu dhisanayo wixii uu markaa noola yimaado waanu wax ka odhanaynaa absolutely hore noola yimaadana hadduu sidii rajiimka hore dulmi noola yimaadana deesaanu kii hore isaga celinaanu isaga celinay absolutely haddii uu nabadgelyo iyo walaaltinimo iyo deris wanaag iyo ganacsi iyo dadko isdhex mara noola yimaadana 100% waa la qaadanaynaa halkaasaanu taana ka taagannahay siyaasiyan laakiin asabeel ahaan inaad xuquuqduna heshaan inaad kursigaa ku mititaan inaad soomaalilaad tihiin midna walaalay noo dhibin iyo bilayo tolle wax allaale wixii aada idinkaga caawin karo oo na kolba aniga iyo inta ila aragtida ahay diyaar baruna marka somalina waxaan u sheegayaa soomaalina waxaan u sheegayaa santeennaa ku jirta cid waliba marka hore meesha ay ka tirsantayna cadaalad kala jirto maanta wax kale ma raadinaynin nacayb beela isaaqa ma raadinaynin nacayb soomaali kale ma raadinaynin maanta halbaynti buu taagnaa halkiisa ahayd warnimo iyo how annagu annagaa rabna inaanu isxukunno walaalaha iyo inayna xukumaan baanu diidnay oo aan 16 ka socdaan iyo ninka ma jirta 16 baan kala soconnaa waan diiday inaa xukun ku raaco maantana ma ogoli soomaalilandna ma ogoli inay xukunto maantana ma ogoli shalayna maan ogolayn sida beesha aanu belahan walaalaha nahay oo weliba shalayyaga si buuxaanu wuxu wada samaysannay saluugu nooga galay ee aanu ka doorbidnay inaanu annagu dhulka soomaaliya ilaahay ku beeray inta aanu ka dhiganahay aanu u maamulo oo aan iyaguna maanta xumaanu arag majatan arrinta xumaanu ma arko absolutely weli baarlamaankii puntland waa ka tirsan iyo dhulbaanta waa ku jiraan wa haddana talada aanu gaadhnay ee danta moodnay uma arkaan wax problema sax marka beesha reer jeesaaqraad shacabyadooda waxaan kula talin lahaa inaanay arrintaa problem u arag inaanay colaad iyaga ku saabsan u arag waxa siyaasiintu ku hadlayo oo aan arkayno oo la leeyahay waa laynagu soo duulay inaanay rumaysan annagu dhul beel kale leedahay kuma duulin kumana duuli doonno mana dhici doonto hadday dhici lahaydna maalintii dhaweyd bay dhici lahayd hadday dhacaysaba maalintii dhaweyd bay ugu dhoweyd maalintii dhaweydna qofkii caqli waa arkaa meesha lagu xakameeyey taasaa naga dhaba taasaa naga siyaasada taasaa naga walaaltinimo soomaaliyeeda taasaanaan cidna rabitaankeegana uga tanaasulaynin mid nagu dhow iyo mid naga dheer midnabana aanan ku dulmaynin waxa isagu uu dadkiisu ay rabaan somalilan maanta haddii ay helayso inay soomaaliya ka goodo adduunyadu aqoonsi siinayso waliyo biliyo tole inaanay dhibaynin haddii beelaha heshiiska ku ahay intooda lagu aqoonsanayo inaanan wax dhiba u arag si fiican soomaad garan sababtoo waa joyska dadka waa rabitaankooda inaa kunta keliya xaq u leeyihiin marka shacbiyadda beelahaas aanu waxyaabaha badan ee kale ay naga dhexeeyaan deegaanku naga dhexeeyo dhalashadu naga dhexayso isdhalku naga dhexeeyo inaan la kala maarmaynin ay noo caddahay aanu ku kala maaranno siyaasadda wixii kale oo kaleba diyaar baanu lahay laakiin political ina annagiyo aanu dib magaca somalilanta qayb uga noqonno intau nolosheeda ka hadhay wiil wiilkii diyaar uma nihin yaynan isku nicin yaynan isku daalin laakiin wixii kale
أهلا وسهلا. صح تقول لك الله يبا اسكاب بضي صح قالت لا إله أبو ريب وهالكاي رقو وضع أبو ريب قالت لا إله أبو ريب ونبري نقد نقاي قالت لا إله أبو ريب وقدرين أن يسوض الله ولا قرابة يفاب اللي نقلنا أبسل لما كمات الله سعانو تكون حران ولما باشا عصا نين عن باشا قرابة كل هاي الكمتشرو هدو سركالي هاي هدو بيت بالكي بي هاي ماشي دو تقرابة ساكا سوكا شو سيدا سينو ولي جينا حاني ناو إلهي لو قدره وحلقات